magacaygu waa maxamed saciid idriis, kuna magac dheer alxayd, kana mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beelaha gabooye oo ku nool gobolka Sanaag. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka hadlo arrin in badan soo jiitamayay oo aan wax badan u dulqaadanaynay, u soo samraynay. Arrinkaasoo ah anigoo ka mid ahaa ardaydii scholarshipka Ethiopia loo qaaday oo madaxweyne Silanyo markii uu talada dalka qabtay Ethiopia ay ugu deeqday scholarship, anigoo ardayda ka mid ahaa. Waxaanu ka joognaa, waxaanu ka soo qalintabinay 2013 dhammaadkiisii, waxa dhacday markii aanu ka soo noqonay Ethiopia ilaa iyo waqtiga waxaan ku noqnoqonayay anigoo ah macalin diploma, shahaadadu ay tahay. Waxaa jirtay inaan gobolka Sanaag aan ku soo noqday markii aan xagga Ethiopia ka yimi, waxaan la kulmay wasaaradda waxbarashada anigoo kala hadlay shakhsiyan iyo anigoo kala hadlay mid guud ahaaneed oo khusaysa arrimaha beeshayada. Waxaa dhacday markaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu si fiican buu noola hadlay, laakiin waxaa dhacday waqtiyo badan inuu na meermeeriyey ballanqaadkii uu noo qabtay iyo arrimuhu noo qabtayna waxba nagala qaban waayey. Kadibna waxaa dhacday waxaanu u gudubnay wasiirka waxbarashada, wasiirkuna si fiican bay noola hadashay, hase ahaatee ballanqaadka ay noo fidisay wuxuu noqday mid aan waxba ka jirin oo uu dee shaqsi kaga baawar batay. Marka waxaan maanta aan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ay tahay wasaarad cag ku haysa dadka laga tirada badan yahay si bareer ah, iyadoo ay ugu horreeyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalix Xaaji Xasan iyo ku-xigeenkiisaba oo si bareer ah arrinkaa ugu bareeray, iyadoo gobolka sidaynu wada ogsoonay ay ka shaqeeyaan 700 iyo dheeraad macalin. Ayaa waxaanu ku lahayn hal macalin oo gobolka nooga howlgala. Markii aanu ku niri hawsha aanu kala hadalan ku niri maxay ku dhacday guddoomiye in 700 iyo dheeraad macalinyadu gobolka ay ka howlgalaan, maxaa dadka u diiday inay hal mid ka helaan? Guddoomiye wuxuu yidhi waa arrimo idinka dhinaciina. Kadib waxaanu ku niri waayahay bal macalimiinta noo shaqaalaysii 12 macalin. Guddoomiyuhu waxay noqotay wixiisi waxba kama jiraan, iyadoo markii dambe noo xaqiiqa ay noqotay inuu guddoomiyuhu cag nagu hayo, ogolayna inaanu ummadda gobolka aan la noolahay aanu wax la qaybsanno. Ummadda gobolka Sanaag oo ah ummad mar walba jecel inaanu la sinaano wanaagayaga jecel, dhallinyaro iyo waayeel iyo waxgarad baadiyay tahay.